ninkaasi dilaaga ah Martin Wanjala la yiraahdo, saddex wiil buu halkan ku dilay, ilaa 10 qofna dhiiggoodii buu qabaa. Marka waa nasiib darro inuu ninkaasi baxsaday, kana baxsaday gacanta dowladda. Si degdega ninkaasi waa in loo qabtaa oo haddana dib xabiska loogu soo celiyaa. Khatar buu ku yahay carruurteenna, nabadgelyada deegaanka oo dhanna khatar buu ku yahay. Marka shalayto waxaan ka codsaday baandulaha ciidamada biliiska baaritaanka, agaasimaha baaritaanka iyo biliiska oo dhanba inay si degdega culays dheeraana u saaraan oo ninkaasi soo qabtaan. Ninkaasi waa gacan ku dhigle, waa nin khatara, wuxuu ciriiri gelinayaa nolosha carruurteenna. Intuusan dhaawac kala geysan waa in la qabtaayo xabiska la geeya. Martin Wanjala waa muwaadin Kenyan ah oo 20 sano jir ah. Bishii 7-aad ee sanadkan 2021-ka ayaa ciidamada booliska Kenya gacanta ay ku dhigeen, isagoo lagu eedeeyay inuu dilay in ka badan 10 carruur ah. Qaarkoodna carruurta waxa uu ku dilay deegaanka Kamakunji oo xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi ka tirsan tahay. Martin ayaa waxa uu qirtay in carruurta dhiigga uu ka dhuuqo, kadibna uu ku tuuro goobaha qashinka la dhigo. Xabsigii uu ku xirnaa oo ku yaalla magaalada Nairobi ayuu ka baxsaday, waxaana aad u baadi goobaya ciidamada ammaanka. Waalidiin badan oo Soomaali ah ayaa waxa ay fariimo walwal uu ka muuqdo u gudbiyeen xildhibaanada Soomaalida ee ku jira baarlamaanka Kenya, iyaga oo ka codsaday xildhibaanada in laamaha ammaanka Kenya hoggaankooda ay la hadlaan si ninkan gacanta loogu soo dhigo oo khatar kale uusan u horseedin waalidiin badan iyo carruurtooda. Xildhibaanka deegaanka Kamakunji Mudane Yuusuf Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa qiray in arrintan walaaceeda ay la qabaan waalidiinta, isla markaana uu la xiriiray hoggaanka sare ee ciidanka Kenya, ayna u ballanqaadeen in ciidamada heegan la gelin doono si ninkan loo soo qabto, iyadoo ay sheegeen in rajo badan ay ka qabaan macluumaadyada haatan soo gaaraya laamaha ammaanka inay ku guuleystaan soo qabashada ninkan. markii afduubkaas uu dhacayna waalidkoodii ayaa lala xiriiray oo la yidhi laba mid sameeya inaan lacagta iyada ah aad keentaan oo ilmihii aan idiin sii deyno, amaba in aad ilmihiina ka raasataan majriga iyo meesha lagu keydiyay meydadka, inaad ilmihiina aad u doonataan halkaasina aad ka soo eegataan. Adiga isdawareeg fara badan kadib waxaa dhacday in ilmihii maanta loogu tagay iyagoo ku jiro majriga meesha lagu keydiyo meydka. Laakiin waxa dadka isweydiinayaan waxaa weeye say oo u suurto gashay in meyd ilmo ah ay dileen in ay mujrig ay geeyaan. Waxaa kaloo idan isweydiin mudan ilmahani waxaa laga bixiyey indhaha, indhaha laga siiyey, mana ahanna markii u horreysay oo ilmo indhaha laga siibay. Markii u horreysay ma ahan, maalin la weydiinay sidan oo kale baan arkaynay isagana ilmo asagoo isha laga bixinayo kuwii ka bixinayan la dilay. Maxay ka faa'iidayaan inay ilmaha markay qabtaan ay indhaha ay ka saaraan ayna dileen? Waxyaabaha inta badan dadka isweydiinayaan ama suuqa ku jirta ka mid tahay si ay u suurto gasha. Laakiin cala kulli xaal, hadda baaritaanki waxaa ku jiro oo hadda gacanta ku hayo waaxda dambibaarista dalka Kenya DCI, iyada oo mataqaana ay soo bandhigtay amaba boggeeda ku qortay qoraal dheer ee arrinta ayada kaga hadlaysay, lasoo ninkii sameeyey dhibkaasina lasoo qabtay. Ninkan waxaa la yiraahdaa Wanjala, yaa mataqaana yaa la yiraahdaa. Hadda ninka asaga waa xiran yahay, waxaa ku socoto
baaritaan marka baaritaanka asaga ah kulli kaliyi kumeeka oo dad badan ma taanayo luuha uu la gari doono marka isaga hadda waa xiran yahay oo waa la soo qabtay kulli shabakad ilayhiin baa laga yaabaa inuu isaga kaliyi ma taano wax fuligeena waa laga yaabaa laakiin hadda waxa dadka baarista yama taqaanaya gacanta ku haysa sida aan wada ognahayna markii waaxda dadka baarista ay arin si dhab ah ay u gasho markii laga soo tago musuqmaasuqa markii si dhab ah ay u gasho qofkaasi meel kastoo dalka ku jooga ma taqaana way soo qaban tusaalaha ugu dhow ayn ku soo qaban karna waxaa weye gabadhii xabsa ahayd afduurkii hore geysatay san wada ogeyn iyada lafteeda ugu shaacayay boga d c ida inkastoo hadda mataana maxkamad ay raacsaan maxkamad ay ka qaateen abiil in iyaga oo iska joogo loj meel weliba tuulo ah magaalo aada u yar ay joogaan yaa mataqaana loogu tegay lasoo qabtay see ku suurto gashay marka see ku suurto gashay waxay ku suurto gashay dee baaritaankan ay sameynaysay waaxda dambe baarista yaa u suurto gelisay in ay halkaas intay ugu tagaan ay mataqaanaye ay soo qabtaan marka hadda shabakadahan kale iyagana mataqaanaye doonayo in iyagana afduubkani iyo wixii lamida inay ay geystaan weliba doonayo in maa khalkhal ay geliyaan ammaanka iyagana sidaasi in si lamid ah yaa mataqaanaya loosoo qaban doonaa marka arrimahaasi kulley hadda way socdaan meel fiican bayna mataqaanaye marayaan kulley waxaan rajeynaynaa in si guul leh iyo wanaag inay kusoo dhamaato inta badan waxyaabahan hadda dembiyada caynkan ah ee dhacayo awl mataqaanaye ma jiri jirin oo way yareed laakiin waxaan dareemi karnaa inta hadda u yimid cudurkan hadda koronaha oo dhaqaalihii iyo hoos u dhacay in dad badan oo mataqaanaye ganacsato ahaa in ay wax badan mataqaanaye ay intay waayeen khasaareen iyo dad badan oo ku hoos noolaa iyaga inay maanta iyaga meel qabtaan intay waayeen wixii u dhow oo imika ay sameyn karaan inay sameynayaan waxaad arkaysaa qof shalay taajir ahaa hanti fiicanna haystay maantana mataqaanaye aan waxba aan gacanta aan ku hirin ninka u bartay maalinkii inuu biisho muxuu ahaa $500 shilin kenya ama $5 maalinkii iska biiranayay haddii maanta biilkiisa uu noqdo $50 ama $50 qofkaasi kulley waxyaaba fara badan baa mataqaana niyadiis kusoo dhacayo ficillo xunxun oo fara badanna iyadan mataqaanaye ugu sameyn marka horeyna waan u sheegnao niri dadka kayaanka ah waxay u baahan yihiin taakuleen oo ah in dowladda wax badan mataqaanaye ay ka saacido oo waxyaaba fara badan ay ka taakuleyso haddii mataqaanaye arrimahaasi iyaga lafta ay faragelin waayaan hadda inta waxay ku mashquulsan yihiin dadka doorasho iyo campaign bay mataqaana dadkaga jiraan dadkina waxaa arkaysaa saboolkaha iyo dadkii inta badan inay gaajo badan in dadka mataqaana laga cabanayo dhib fara badan mataqaanaye in uu jiro kulley dadka ilaahay baa diiqi kare ilaahay mataqaana hanaa soo qabto cudurkan faraj khayr qaban dadka insha allah ilaahay ha u furo kulley calaa kulli xaal arrimahan iyaga ah ee hadda mataqaanaye socda guud ahaan dalka afduubkan iyo wixii lamid ah ee hadda soo badanayo kulley booliska laftooda mataqaana uma yaro baaritaankooda iyo muxuu ahaa inay ku howlan yihiin arrimaha iyaga ah ragga iyagana arrimaha ka qaraabaan iyagana mataqaanaye kulley iyagana dadaal bay mataqaana ku bixinaya inay sii loojibaaraan laakiin ma noqon doonto inkastoo hadda focuskii saaraa soomaalida ay ka wareejiyeen oo hadda ay u wareejiyeen dadkii kale haddana waxay noqotaba waan arki doonaa insha allah meesha ay ku biyashubato waxaa mataqaanaye hadda aan gacanta aan ku haynaa muuqaal ah markii ninkii lasoo qabtay gacanta lagu soo dhigay in dadkii xaafadda shooramoyo inay mataqaanaye aada mataqaanaye u dabaaldegayeen inay faraxsanaayeen iyagoo mataqaanaye cabsi badan ka qabay ninka asaga ah iyo gruubka asaga mataqaanaye la socday intaba taasi waa u suurto gashay marka dadka inay aada u farxaan waxyaaba fara badan oo mataqaanaye awal niyadooda ku jirayna maanta uu ka baxay maadaama guul ee kusoo dhamaatay ninkii mataqaana dhibka geysanayna gacanta lagu hayo dawadayaal waxaa intaas kusoo koobaya barnaamijkii aan ku eegeynay ama ku dulmarinay afguub afduub loo geystay laba inan oo yaryar ah intaan barnaamijkan kan ay kulmayno nabadiino.